بارو سابقا قبل كالسناق محمد أحمد عالي انتين بارو ايا مقالة عيرقابو كالدافري برنامج كا افتيمين تا مقالة عيرقابو او اي هيرقليين ur ka dhalinyarada hansoor oo ah ur mutadawiciin oo inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada ururkan ayaa barnaamijkooda iftiiminta ka bilaabay wadada isku xidha isbitaalka weyn ee magaalada Ceyrigaabo iyo sidoo kale suuqa magaalada Ceyrigaabo halkaas oo ay ka taageen 14 laambadood oo iftiimin doona wadadaasi ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay xubno ka tirsan ururka hansoor hadii aanu mahay dhalinyarada ururka hansoor aan caawiyo taariikhdu tahay shan ilaa tan kii bishii toddobaad toddobaadkii salaadda socon aanu waxaan ka jiraynaa iftiiminta aan ka wadnay magaalada Ceyrigaabo iftiimintaas oo ka koobnay konton guruub oo midiba ay tahay 100 konton xadiga qiimaha xabadiiba ku kacayaanu yahay $70 caawo waxaanu si gaar ah xadiga uga jiraynaa fayskii koowaad aanu ka hirgelinaynay wadada danta guud ee isku xidha dhaqtarka weyn ee magaalada Ceyrigaabo iyo siirooga magaalada Ceyrigaabo waxa rajadeedu tahay inaannu insha Allah taala face-ka labaad aan dhammaan wadooyinka halboolaha magaalada Ceyrigaabo aan ku hawl iftiimino waxaan caawa xariga ka jareynaa face-kii koobaad ee iftiiminta degmada Ceyrigaabo taasoo aanu bilownay bishii lixaad waxaan noo hirgashay jiitan dheer dabadii sabir iyo dulqaad hawla degdegay ee caawo inaan daa ka jarno ila dhaqtarka weyn ila siirooga Ceyrigaabo hadii saq dhex beesha la keeno wadada waxa uu Soomaali doontaa iyadoo habeen iyo maalin ay maalin oo kale tahay waxaan sidoo kale u farayaa mujtamaaca reer Sanaag hooyo kasta baba kasta iyo cid kasta oo daawanaysa muuqaalka kan reer Ceyrigaabo gurigaaga hortiisa waxaad ku xidhaa group si uu amniga xaafadaadu u hagaago u wanaagsanaado sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay xogayaa dawladda hoose Saciid Umar Cabi iyo xildhibaan Maxamed Warsame oo dhankooda soo dhaweeyay barnaamijkan iftiiminta ee ururkaasi hirgeliyay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Hansoor oo ah ka kala degan ahaan ururka aan isleenahay waxay hormood ka yihiin horumarka degmada iyo bilicda magaalada ururkan waxay qabteen hawl badan waxay isu xilqaameen oo isu taageen horumarka magaalada degmada Ceyrigaabo waxay sameeyeen argooyinka laga soo waramay waxay sameeyeen dhirayn waxay maanta ay bilaabeen hoygaaga iftiimin barnaamij la yiraahdo oo ay soo jeediyeen in guri walba la geliyo iftiinka wajahadiisa shaaracyada magaalada oo ay iftiimiyeen runtii aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa ururka waanu la shaqayn doonaa hadii Ilaahay yiraahdo gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay baro saabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Intiin baro oo dhalinyarada ururka Hansoor ku amaanay barnaamijkan iftiiminta isagoona bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan maamaanayna waanu sharfayna waanu karaamayna ururka isu xil saaray horumarka Ceyrigaabo ee aynu maanta hoos taaganahay inuu inoo iftiimiyo istiraatiijiyada magaalada waxqabadkiisu hore waa la sheegay caawaa u dhameysan waxaanu hoos taaganay inuu inoo iftiimiyo siirooga ilaa dhaqtarka oo qofka bilshaga cashada u keena muddo madow u mari jireen waxa uu wata iftiina maray iyo waxaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idin ku daro inna fucuuda iyo kuwa ka yararba waa ku dayda dhalinyarada Hansoor ee aynu maanta midhahoodii nuurkoodii hoos taaganahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyrigaabo.